hay'addu waxa ay ku sheegtay sababta arintan in ay ku timid abaaro ku dhuftay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo xilliga guga ee la filayay roobka oo soo daahay. Waxay kaloo warbixinteeda ku soo dartay sawirka qareerada Soomaaliya oo ay ka dhax muuqato meelaha ay abaartu saameysay, dadkuna ay ku macluulayaan. Abaarahaasi ayay ku sheegtay in ay uga sii dartay xaaladihii bini'aadamnimo ee markii horeba ka jiray dalka. Hay'addu waxa ay si gaar ah uga dayrisay xaaladaha nolosha ee dadka ku nool qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Bari iyo qaybo ka mid ah gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Meelahaasoo ay ka jirta bay tiri hay'addu xaalad degdeg ah oo u baahan in gargaar bini'aadamnimo la gaarsiiyo. Hay'adda OCHA waxa ay intaa ku dartay in 2.6 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka, kuwaasoo ay ku sheegtay in ay wajaheen khatar culus oo ah in laga saaray meelihii ay deganaayeen laguna sameeyey takoor looga soocayo bulshada. In ka badan 100,000 oo qof ayaa sanadkan oo keliya ka barakacay meelihii ay deganaayeen maadaama ay la soo dirseen xaalado ka dhashay abaarta.